waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah goobaha ugu ilaalada adag adduunka uguna sirta badan. madaxdii soo martay dalka Mareykankuna waxay ka sinaayeen dhammaantood ka gaabsiga ka hadlida mandiqadani. dalka ay dhacdo ee Mareykankuna wuxuu qiray inay jirto 50 sano kadib aasaaskeedii, wuxuuna ilaa hadda xoog ka saaraa inay ahaato meel sir ah oo indhaha dadweynaha ka caagan. waxaana mamnuuc ah in loo dhowaado aagani iyadoo qofkii u dhowaada uu galabsanayo xarig iyo ganaax lacageed. haddaba muxuu yahay aagga 51aad? se maxay tahay sirta ku duugan ee uu diidan yahay Mareykanku in la ogaado? ku soo dhowaada daawadayaal muuqaal aan ku eegayno mid ka mid ah goobaha ugu sirta adag adduunka. mandiqada 51aad ama dhulka riyada waxay dhacdaa gobolka Nevada ee dalka Mareykanka. sir ahaanta mandiqadani awgeed ma jiro qiyaas xadidan oo lagu tilmaami karo baaxadda dhulka ay ku fadhido, laakiin marka la eego khariidada Google waxaad arkaysaa inay ku fadhido dhul aad u baaxad weyn, heer lagu tilmaamo inuu ka baaxad weyn yahay dalal dhaca adduunka. goobtani oo ah goob ciidan ayaa lagu tilmaamaa goobaha ugu sirta adag adduunka. heer madaxweynihii hore ee dalkaasi Barack Obama uu yidhi, marka aad noqoto madaxweyne waxa ugu horeeya ee dadku ku weydiinayaan ayaa ah waxa lagu qabto mandiqada 51aad. Now, when you first become president, one of the questions that people ask you is, what's really going on at Area 51? I think I just became the first president to ever publicly mention Area 51. qoraahdani ayaa ka dhigtay Obama madaxweynihii ugu horeeyay ee ka hadla mandiqadaasi, taasoo albaabada u furtay inuu sii kobco xiisaha ay u qabaan dadweynaha dalkaasi inay ogaadaan waxa ay tahay mandiqadani iyo waxa lagu sameeyaba. goobtani ayaa la aasaasay sanadkii 1950 si ay u noqoto goob lagu tababaro ciidamada cirka ee dalkaasi, gaar ahaan duuliyayaasha oo lagu bari jiray qaabka loo wado diyaaradaha cusub ee markaasi la sameeyo, gaar ahaan diyaaradihii U-2 oo ahaa diyaarado horumarsan oo uu Mareykanku u sameeyey si uu ugu basaaso Midoogii Soviet xilligii uu socday dagaalkii qabooba ee adduunku, iyadoo markii dambena isku beddeshay xarun lagu horumariyo diyaaradaha dagaal ee ugu caansan dalkaasi sida diyaaradda Oxcart iyo diyaaradda F-117. waxayna hoy u tahay diyaaradaha basaas ee ugu dheereeya adduunka oo ah diyaarad uu aad u ilaaliyo Mareykanku si aan loo ogaan qaabka loo sameeyey iyo waxa ay ka kooban tahayba. sanadkii 2013 ayay ahayd markii ugu horeysay ee ay qirato wakaaladda CIA-du inay jirto mandiqadani, iyadoo xilligaasi ku tilmaamtay inay tahay xero ciidan sidoo kalena lagu tababaro ciidamada cirka dalkaasi. qirashada CIA ma noqon mid meesha ka saarta sirta ku gadaaman goobtani, taasoo ay sii kubcisay waardiyaha adag ee laga hayo aagga 51aad. sirigyo dhaadheer iyo derbiyo si xakamaysan loo dhisay oo ay weheliyaan raadaaro casri ah iyo kaamirooyin 24 saac shaqaynaya ayay la gaar tahay goobtani, iyadoo ku dhex taala xerada ciidamada cirka ee dalkaasi Mareykanka. waxaana mamnuuc ah in qof shacab ah uu u dhowaado adigoo arkaya marka aad tagto goobtaasi digniino joogto ah oo kaaga digaya inaad gasho goobtani, xarig sanad ah, ganaax $5,000 ah iyo toogasho toos ahba inaad la kulmi karto ayaa ku qoran dhammaan daafaha xeradani. waxaana loo ogol yahay tiro kooban oo ka mid ah mas-uuliyiinta dalkaasi, halka xitaa saraakiisha ciidan ee dalkaasi qaybtood ay mamnuuc ka tahay inay u dhowaadaan. ilaaladan xaddaafka ah ayaa ka dhigtay goobtani mid laga sameeyey sheekooyin iyo filmaan dhowr ah, halka dadka qaarna ay ku tilmaamaan inay tahay goob lagu hayo noloyaal aan aadame ahayn iyo diyaarado saxnuun camal ah oo aan la aqoon meel ay ka yimaadaan oo dul wareega adduunka, gaar ahaan dalka Mareykanka, kuwaasi oo qaybtooda ay ku soo dhacaan dhulka inta ay gaaf wareegayaan. dalka Mareykankuna uu diyaaradahaasi ugu hayo goobta si uu baaritaano ugu sameeyo. aagga 51aad ayaa ah goob lagu sameeyey dhowr jeer oo hore tijaabooyin nukliyar iyo kuwo diyaarado cusubba, wuxuuna wargeyska Daily Express ee ka soo baxa dalkaasi Mareykanka mar uu warbixin ka qoray mandiqadani sheegay in ilaaladaasi xooggan ay sababteedu tahay shaqaalaha ka shaqeeyay goobtaasi oo ay dhib ka soo gaartay gubasho ku timid kombiyuutaradii lagu shaqaynayay goobtaasi, taasoo sababtay inay ka dhalato kiimiko saamaysay shaqaalihii ku sugnaa goobtaasi. dowladda Mareykankuna ay ka gaabisay ilaalinta shaqaalahaasi. kiimikadaasina waxay isbeddel ku samaysay qaab dhismeedkii jireed ee shaqaalaha, taasoo ku kaliftay dowladda Mareykanka inay ka ilaaliso dadkaasi inay arkaan shacabku
cabsi ay ka qabto carada shacabka. halka wargeyska Time-na wuxuu si sheeko u dhow tan Daily Express isagoo sheegay in tijaabo nuclear awgeed ay shaqaalahaasi saameyn ku yeelatay kiimikadii nuclearku taasoo sababtay isbeddel ku yimid qaab dhismeedka jireed ee dadkaasi. shaqaalaha ka shaqeeya goobtan marka ay rabaan inay u safraan waxaa khasab ah inay aadaan airboortka magaalada Las Vegas, halkaasi oo ay ka raacaan diyaarado aan lahayn sumad iyo magac shirkadeedba marka laga reebo diilin cas oo ku taala bartamaha diyaaradda. waana diyaaradaha keliya ee loo ogol yahay inay dul maraan galaanna goobtaasi. isku soo duuduuba goobtani ayaa ah mid ka mid ah goobaha ciidan ee farakutiriska ah ee aadka loo ilaaliyo adduunka, sidoo kalena lagu hadalhaynta badan yahay heer ay noqotay goob musharaxiinta madaxweyne ee Mareykanku ay ugu ballan qaadaan dadka inay daha ka rogi doonaan sirta ku duugan goobtani haddii ay galaan aqalka cad ee lagu arrimiyo dalkaasi, sida ay samaysay Hillary Clinton xilligii ay ololaha doorasho ku jirtay. su'aasha weli taagan ayaa ah maxay tahay sirta uu Mareykanku ka baqayo in la ogaado ee ku duugan goobtani.